dilal kala duwan ayaa ka dhacay magaalada caasimada ee Muqdisho. Kooxo hubaysan ayaa siyaabooyin kala duwan saacadihii la soo dhaafay waxa ay dilal qorsheysan ugu geysteen magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Dad dilka koowaad ayaa kooxo hubaysan oo bistoolo wata waxay xaafadda Seebiyaano ee degmada Hodan ugu geysteen askari ka tirsan gutada 17aad ee ciidanka Gorgor, iyagoona dilka kadib goobtaasi ka baxsaday. Askariga la dilay ayaa ka mid ahaa xerada Gorgor ee ku taala agagaarka isguuska Tarabuunka, waxaana la toogtay xilli uu ka degay mooto bajaaj uu siina galayay gurigiisa, waxaana dad yaqaana ay sheegeen inuu mar dhow gursaday. Dhinaca kale, rakuubaysan Turey ayaa xaafadda Xoosh oo ka tirsan degmada Dhirkiinley ee gobolka Banaadir waxa ay ku dileen wiil dhalinyara oo ka mid ahaa dadka ku nool xaafaddaas. Wiilka oo lagu magacaabi jiray Khaalid Cabdiraxiim Macalin Cali waxaa la sheegay in ragga dilka u geystay ay wadnaha Toreyda kaga dhufteen iyagoona ka qaatay moobilkiisii gacanta. Magaalada Muqdisho ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dilal qorsheysan oo isugu jiray kuwa ay ka dambeeyeen kooxa burcada oo dadka dhac u geysta iyo kuwa mas-uuliyadooda ay sheegteen Al-Shabaab. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.